toban ka mid ah shaqaalaha dawladda ayaa maanta la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir kuwaasi oo lagu eedeeyay falal musuqmaasuq. Eedeysanayaashan ayaa waxay xirnaayeen muddo ka badan hal bil, waxaana maanta la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir. Toban ka sagaal ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalaha ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, halka midka tobanaadnu ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Cabdiqadir Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyay eedeysanayaashan maanta la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuuna sidoo kale gudoomiyaha degniin u diray shaqaalaha dawladda. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay taariikhdu tahay 13kii bisha 6aad 2020 waxay u fariisan doontaa dacwada qaabeed ay eedeysan ka yihiin 10 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiiska xeerarinta qaranka ay ku soo eedeeyeen dacwada la xiriira musuqmaasuq iyo ku tarifan hanti dawladeed. Maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwadu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo, lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyay si waafaqsan sharci u yaala dalka, innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo. Waxaan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dawladda nooc walba ay leeyihiin, iyo hay-ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay inka doonayaan inaad si hufan ugu shaqeysaan oo aad u dhoobtaan hantidan inkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dawladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq. Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuqmaasuq in la horkeeni doono garsoorka inuu halkaas ee la horkeeno garsoor inuu halkaas ka helayo inuusan ka heli doonin halkaas hiilo baal marsan sharciga, uuna wajihi doono ciqaab sharciga sharcigu saarayo iyadoo aan looga naxariisan doonin. Waxa aan farayaa dhammaan hay-adaha baarista u qaabilsan sida xeerlaalinta iyo booliska inay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha dalka cadaaladana ay horkeenaan qof walba oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan cadaaladda, isla markaana indhahoodu u noqdaan booliska soona gudbiyaan xogaha la xiriira musuqmaasuqa, taasoo keeni doonto in dalkeenna uu gaaro horumar iyo cadaalad. Waa mahadsantihiin. Dhanka kale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Saciid oo goobjoog ka ahaa dhageysiga dacwadda ayaa waxa uu sheegay in go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay dib ka soo sheegi doonaan. Maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa sortoogaasi ay qareenadu keeneen qaraar waafaqsan qodobka 406, waxaana maxkamaddu muddayn doontaa kiiskani maalmaha soo socda. Maxkamaddu maanta halka ay noogu joogto, wabillaahi tawfiiq, maxkamadduna noo xirata. Eedeysanayaasha ugu badan ee la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu badan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo bil ka hor lagu soo eedeeyay musuqmaasuq, isla markaana ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho.